Alright, السلام عليكم سومالي محمد soo dhawaada maanta waxaan sameynaynaa shoulders waxaa ii jooga maanta oo guest iyo ah walaalkay Nasruddin soo dhawow maanta waxaan ka shaqeynaa shoulderka maanta shoulder aan ka shaqeynaynaa aad aan u jeclahay inaan walaalaha ka soo muuqdo maanta waa fursad weyn aan ka wada faa'iideysano aan wax wada barano marka maasha Allah farxad weyn ay tahay inaan maanta inaan ka soo muuqdo Nasruddin waa dadka mataqaanaa oo ugu firfircoon xagga jirka markay timaado oo jirdhiska dadka Soomaalida qurbaha jooga maanta saan shay garbaha ka sameynaynaa laakiin marka waxa la warm up ama scroll line ayaanu sameynaynaa way u jeedaa harkahan waxa la resistance band ayaa labadeennaba ku bilaabaynaa marka gymka la yimaado ama la scroll lineayo waa in amruqihii mataqaanaa la kululeeyo la sameeyo warm up waxa la dhaho kabacdi marka gymka ama birti bloodid si uu raqiis kuugu noqdo maxaa ku darsan lahayd intaas mar walba oo aad any exercise aad dhehaysid waxaa ka bilowdaa warm up ma fahanti especially shoulder oo kale aad maaragtay muhiim u tahay in la kululeeyo wax yar intaan bir la qaadin marka hilmaami insha Allah marka usually waxaanu isticmaalaa 10 daqiiqo just to warm up stretch gacmihii si loo sameeyo kabacdina maaragtay kabacdina waxaanu sameynaa markaan isku leyno miisaanka xataa markaanu bilaabayno miisaan yar ayaanu ku bilownaa oo markaas oo isku leyntayna ka mid tahay kabacdi ayaanu miisaanka badanaa sameynaa oo birarkii oo heavyga ama loo baahnaa shaqada micnaheedu waxaa waaye gasho weyda aad qaadi kartid oo tartiib oo yar oo aan aad u culusayn markaas kabacdina waxaad aadaa culayska mar walba ka bilaabin weyd culus muhiimadda waxaa waa inaad soo noqotid adoo caafimaad qaba next day thank you murqaha saan sheegnay shoulderka waa 3 muruq ayay u kala baxaan waa shoulder waxay dhahaan front delt xagga hore garbaha iyo side delts oo shoulderka iyo rear delts xagga dambe markii saddexda madax waa 3 madax uu shoulderka leeyahay saddexdaas madaxa ka shaqeynaynaa maanta daawasho waxa laga faa'iideysto حق عن سمي waxa waa shoulder xagiisa dambe ama rear delts waxaan jeclahay in la sameeyo a lot of reps 15 ilaa 20 inta u dhaxaysa miisaankan average laga dhigo foomka saxdana saan waa u jeedin uu soo bilaabaa all the way buu ka soo bilaabaa halka markuu keenu laabanaya this is the proper form Okay, workout hadda la sameynayo waxa la dhahaa shoulder press ama presses waaye suu sameeyay Nasruddin halkan uu ka bilaabaya halkan markuu la sameeyay yahay shoulderkiisa hoosta uu laabanaya badanaa wuxuu ka shaqeynayaa madaxa halka kan oo shoulderka main headka ayuu ka shaqeynayaa mashiinkan mashiin fiican waaye adoo istaagsanaa sameyn kartaa marka istaagsan tahay waxaad isticmaalaysaa koorkaaga exercise ahaan ayaa isticmaalaysaa so let's go She on the bottom. Nowadays, I don't know my head outside. Money got long, the speaker got louder, car got faster. Turned to a savage, body got fatter, she got me daddy. Smoking that gas, behind the sign, she on the bottom. Okay, هذا سوجدين Nasruddin wuxuu sameynayaa waxa la hor dumbbell power raises saddexda wax marka ugu fiican oo la fiirinayo marka hore suulkiisa banaanka uu soo bixinayaa gacantana xoogaa yiriisu godaaya kabacdi halkan uu keenaya kor ayuu qaadaya shoulder level uu soo celinayaa marka halkan imaana uu soo celinayaa ilaa wuxuu sameynayaa 15 ilaa 20 reps good miisaan yar waaye uu ka adag yahay so it's kind of nice more manageable good Yep. Good.
Mi patata. exercise kan haddana samaynayo waa 3D baa la dhahaa saddexda madax oo shoulderka ayuu target gareynayaa marka hadduu waqtigu kugu yar yahay ama waqti haysatid ama arabtid quick shoulder workout exercise kan ayaa ugu fiican oo la samayn karaa hadda Nusruddin la tusay workout si loo sameeyo marka hore kor uu qaadaya dhinac hore uu keenayaa kabacdi hore uu qaadaa uu soo celinayaa gadaal dhexdu ku soo laabana hoos u geenayaa halkaas marka hal set waay marka waxa sameynaysaa almost 10 reps ayaa sameynaysaa for 3 sets exercise waqtiga duu ku yiraahdo la isticmaali karo waay exercise kan oo hadda sameynaa Nusruddin waa exercise oo loo sameeyo rear delts xagga dambe oo shoulderka ama garbaha ayaa looga sameynayaa hadda Nusruddin ana tusaya dumbbellka ujeedii hoos ayuu ka soo qaadayaa gadaal uu soo celinayaa wuxuuna target gareynayaa maaragtay meesha traps kala dhaho ama shoulderka geeskiisa exercise yar fiican waaye oo ka shaqeeya xaggaas birar badanna looma baahna badanaa because of motionka saa u sameynaysid marka exercise ka exercise fiican oo lagu darsan karo exercise samaysid for shoulder nice squeeze right there nice love it good let's get that contraction there boom awesome good exercise okay so workout ka dawno dhamaaday shoulder soo sameeyay great shoulder pump ujeedin shoulderkii ma sha Allah wuu weynaanaya Nusruddin ana sidiisa kale saddexdii oo madax oo shoulder waa ka soo shaqeynay workout-ki waxa kale ما شاء الله workout aad fiican waay I hope inaa ka faa'iideysatiin there's more to come insha Allah waxa waay fiidiyoyaasha oo shoulderka justiga baaga legs arms waxa walba macalinka janaalkiisa kala soconaysin waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideysatiin waqti badan uu galiyay saacado badan uu wax walba ku sameeyay hadda daayad u baahantiin hadda u baahantiin weydina gangareysin ama weydina iska jirtiin hadda u baahantiin idea inaa fitness kan ka qaadatin wax walba waa barasho asaga ka barta ka faa'iideysta insha Allah see you next video hadii la yiraahdo insha Allah mahadsanid soo boo sheegay information badan adin soo wadnaa halaga faa'iideysto halala socodana maaragtay YouTube-kayga marka saas iyo khayr idin rajeynaya wabillahi tawfiiq